sumada xuska 26ka Juun oo ah markii Soomaaliland xuradeeda ay ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska oo hadda 2000 sano ay ka soo wareegtay ayaa si mug leh loogu xusay habeenkii xalay ahaa xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera iyo waliba degmooyinka hoos yimaada. Shacabka magaalada Berbera oo dhowr kun oo qof gaaray ayaa habeenkii xalay ahaa si weyn u soo bixiyay xarunta 26ka Juun ee magaalada Berbera, waxaana u dabaaldegayeen habeenkaasi calanka la saaray 26ka Juun 1906kii. munaasabadan ayaa waxaa xalay lagu soo bandhigay ruwaayado, geeraaro, gabayo iyo waliba ciyaaraha hidaha dhaqanka oo dhammaantood ka tarjumayay qiimaha munaasabadan ay u leedahay shacabka Soomaaliland. Barasaabka Saaxil Maxamuud Cali Saleeban ayaa isagu xalay xuskaasi ka jeediyey khudbad dheer oo ka sheekeynaysay taariikhda Soomaaliland ilaa 1906kii markii ay calanka ka qaatay Ingiriiska ilaa maanta xaaladda ay ku sugan tahay. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Soomaaliland noolaato awo aynu dabaaldegayno 2000 guuradii aynu kala wareegnay dowladdii Ingiriiska calanka ee aynu ka qaadanay xorriyadda runtii waa xusid mudan oo aan caawa xusayaa 2000 sannadood 5 maalmood mooyaane waxa aynu ku jirnay sidii aynu xorriyaddeena dib ugula soo noqon lahayn 18kii May 1900 ayaynu mar labaad xorriyaddeenni dib ula soo noqonay. Soo sidaa maaha reer Soomaaliland, gorgortan ma gelayso Soomaaliland, gorgortan ma gelayso sidii ay horeba u sheegeen madaxdii iga horreysay. Soomaaliland waa muqadas, Soomaaliland waa u daacad hoggaankeeda maantu goolihiisu taageeda. hase yeeshee waxaynu maraynaa waddadii aynu kaga mid noqon lahayn dowladaha caalamka ayaynu maraynaa. Maanta waxay inoo suurto gashay in shuruudihii lagu xidhnaa sidii aynu u kala guran lahayn koonfur, sidii aynu u kala guran lahayn ee xorriyaddeennii calankii aynu qaadanay, maanta rag baa magiciisii haystaa. Midabkuna rag baa iska sitaa. Laba dowladoodoo midoobay baynu ahayn koonfur, labadii dowladoodoo midoobay dowladdeennii waa la liqay. Runtii halganka aynu u soo marnay iyo kan iminka aynu maanta haysano kale u soo marnay kan baa inagu dhib badnaa. Waxaan runtii u jawaabayaa ama aan u digayaa inamada wareer ee TV-yada fadhiisanaya ee ka hadlaya qadiyadda shacabku goostay ee reer Soomaaliland, ilamada yareer ee hadalka iyo waxaanay ogeyn taariikhda loo soo maray runtii ka hadlaya. Markaan taariikhda Soomaaliland dib ugu laabto anaan badinaynin, 1906kii markaynu qaadanay calanka koonfur baynu geynay innagoo rabna midnimada Soomaaliya oo 5 Soomaaliyeed ciddii baari doonaysay reer Soomaaliland bay ahayd. waxaynu biduu shuruud ku bixinay gobolnimadii iyo xorriyaddii aynu qaadanay 1916kii waxaa bilaabmay dhiidhigii dhallinyaro ee saraakiisha Soomaaliland. waxaa dhacay in ay isku dayeen inay cudud milatari iyo inqilaab ku soo celiyeen. markay suurtoodu weynay war wixii aanu filaynay waxani maaha. markay suurtoodu weynay ayaa waxa dhacday inaynu doonay cudud milatari inaynu kula soo noqono. may inoo suurto gelin inqilaabkaasi uu dhixisoobay laga bilaabo xilliga waxa socday dharmadaaqyo siyaasiya iyo sidii Soomaaliland xorriyaddeeda ay dib ugula soo noqon lahayd ee 2 gobol oo isku mida aynu u noqon lahayn koonfur iyo waqooyi. hase yeeshee way suurtoodu weynay. waxa dhacday NFD markay aragtay shacuur ka laabata waxay iska raacday Kenya 36kii waxaabay ku biirtay dowladda Kenya ayay ka mid noqotay NFD oo ka mid ahayd 5tii Soomaaliyeed. run ahaantii waxay noqotay nasiib darooyinkii aynu arkaynay mid ka mid ah. waxaa dhacday himilka shanaad wuxuu yidhi gumaysiga madooba ayna joogaya anigu Soomaali weyn ma rabo, isaguna Itoobiya u raacay. 4 baa halkaa tegey
67 وعلامه كملها كل مساجدها ومتكلها صومالي جيبوتي ومركز اللورنجري عيسى عفر أنا فرانك صومالي لمبا لورنجري تايلا هلك كان لفت جيلا غير صومالي لقيم لحاده أيو كقاطي سيد حريته هو اللي إنك استوى إلى مركز ربين إلى لم يجعل إلى ربين وتين واي منطي نسيب هناك تدقر هم شبوتي واحي كرتين وحا كل حي صومالي لان إلى أنا إياك كل حين وإلى الديدين إلى حريته اللي قاطان وحتمي 1978 أيام قبل ما قاطي شبوتي شبوتي وعايز كبت شيء مجيء حتى صومالي هل كوكسو كلاي ما تنطبل وشرير شبوتي أي واحد تعليم إلى الصومالي تقول له قلنا تايين ما ينبغى لا نقول لا تايلا تايلا سيدي قلوا لما مسير كادي وقلت لسي اللوي شنتي صومالي اللوي أي كم من تاني صومالي يعني أنا مرد بالله هو يسنين إلى كم من نغطو صومالي ورسو هاي كما وحوية رمتي أبو عقوال يا دريك التدخية دريك الدولدة وحان آدي أبو طاقي صلاي ودك سطوة الله مريو سيدي بيش عالمك أي روغم من نقلهين حريتين والله سنة إن كبر يمينو إن كرادر قرتم يمينو شريتانك السومالي لأنه المقدس ayaa dawladda hoose Cali Maxamed Cilmi iyo waliba madax kale oo ka tirsan gobolka Saaxil ayaa halkaas iyaguna ka jeediyay qodobada qeyra galiyay shacabkii xalay xuskaasi ka soo qayb galay bismillaahir rahmaanir rahiim awa walabiye tan labiye kontan buuradii ka soo wareegtay markii Soomaaliland ay ka qaadatay gumeyntiga Ingiriiska inteen halka joogta waxaan qabaa boqolkiiba 80 ama 80 inaan jirin baa laga yaabaa waxa weeye caawa waxaan jecelahay munaasabadan inay laba arrimood kaga faa'iideysto ka kooban waxa weeye 12 guuradii ay gumeysiga ingiriiska ka qaadan xorriyad ka qaadatay gumeysigii gumeysanaya talyaaniga ingiriiska soomaaliyana waxa gorgortan geli kara maaha waxa gool lagu qaadanaa weeyo maaha soosa maaha ويار مانتا واحد موجينا شعورتين واحد كلو مانتا ينو سو بحضي واينو هده انو هاي دبليلا هريل بربراما قبل كساحي تاير صنعي مانتا كونفوري نقول لبا دولو لبا ينو بدا حضر لي عالم كايسو كين دقا يستي سو ما تاير صنعي قوانا دي كسو بحشير وينا مانتا واحد ويا فرصو باقاري قا إلي شعورتين كم موجينا وضي إلان داليارا قريان ايا يدر ميتا كوشتا وفرصت الله على حالك اللي وجدت يلا والله هذا الكرسي صعدة عالم كويس وكي نيسر ايو وحي نصبون لبي وحي نجد حية إلى أن نبتل وخذلك على هاي وحسن أن الله ما كجرى وحوالي أن مات إن مضى يرد على كم دو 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 من هذا الصومالي هو مقدس والمركي أولا أنا من هذا الصومالي يطورني بكنا نجا دين سوما إنه مخص بكتابية جبتا انت من هكا جوكتا ولكن ابي اوبي هو اللي بيعمل من ميجرتا ما انت نكره سيارة فوض وريانا من الناس سمالي ومقدسة بلا كسر دولة وحينا قلية مية هينا قل عزم التريه دولة من ميه بطي هذه تلقين يا حيث الله فور ايكي يبعد عربا يفقى فور ريس صدو كي كون الحيدة كملتاريك السومالي يدي بيش كودو لما ما انت مية اللي بيهوك بنينا ايه قوة تون ميلودو كالفرديا وهذا وهذا سلطان وهذا هذا بان وزوري نوار يعين الوقت ولو ولا ما نقول هديا حب سلطان ما تقول سكين عليه يا سوما ولا يا واحد شعري فرصة إنه عسرين كفا إني سلو وياسين شام علي حلو نجنيوس مقال حبيته بربرة